بقول اسماعيل آدم علي الله يقن بقول فردانه كلام ميدا مدح دقميت كسومالي لان قارهان مدح دقميت كسو جهده قبول كسناك وشريت رايد كو قبطي مقالة هر قيسة اسلام مركانا ستوسة والله اللي قار كمنا صحافة كهول كشم مقالة هر قيسة ايا كهال لي اهري مردورة واي كمن ديهين دورة شدي كدعدي سومالي لان مدح وينها عصوبة يالتي سومالي لان اي كل واقين قد دا دورة شوي كسومالي لان مدح وينها حل كسي دقا يا موسى بيحي عبدي يساقو هل كاس كبحي يا يتلو ين دورة شركة جنش رايد وحدارن يهي حنباليو iyo bagaadin aan u dirayo umada reer Soomaaliland ee dhamaantood umada reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul weyn ayaynu soo hoynay sharaf weyn oo caalamka indhahooda soo jiidatay ayaynu soo hoynay إلهي سبحانه وتعالى أنا وأقوم حد قينا إنه وافتيي وحن همبليا ودريا شعبك رئيس مالي لان ما أنت قرطي إني نبت قل يدو دا إلى شدان دورشة دا أصو دورشة أحيد كحساسي سن دورشو يكي هراء أينو قبسان تري استسارة أو كحماسة بدن ضد كرير سومالي لأن أما سومالي لأن ضد كتعل أي عبسي وين كقبان إن سومالي لأن ما أنت وح كل نقطة كقبين كو عدو جاهنة أي ما أنت هو أركيين فرسد أي كيف عيد سكران ببعتد سومالي لأن أي كيف عيد سكران أيو أركيين balse taa waxa beeniyay shacabka iyo madaxda reer Soomaaliland ayaa beeniyay ayagoo u guntaday inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo si nabadgelyo ah oo waxa weeye doorashooyinkii hore xitaa ka wanaagsan oo ka nabadgelyo ka xasiloon ay u qabsadeen inay ay u qabtaan doorashada taana shacabka Soomaaliland baan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo kuna hambalyeynaya sidoo kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo ku xigeenkiisa Maxamed Cali aw Cabdi waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ee Ilaahay subxaana wa ta'aala حلك أقادين هيدين فضيو إلهي سبحانه وتعالى أنا هيدي كدقو كوي دد كودة إيو دل كودة حرمرين لها مدحوين عبد الرحمن ما أنت وحي نكفي لنا ودد كو تهموي نقبان إنو أمدر هيرسو مال لان ولا لأيو إنو يهي ندبعسن oo umada reer Soomaaliland maanta ay ama dadkii doortay ay wax weyn ay ka filayaan inuu ka bedeli karo dalka ka bedeli karo waxa horumarintiisa uu waxa weeye horumarin karo maadaama uu yahay nin diblomaasiya oo dabacsan oo dad isku wad leh taana ay marqaati ka tahay ama dalilu tahay intii uu mucaaradka ahaa ee xisbigiisa waxa ku kulansanaa dad badan oo kala afkaar ah oo kala duwan oo midba afkaar gaar ah wato siyaasiin iyo dhaqan bay isugu jira wuu isku waday intii uu mucaaradka ahaa iminkana waxaan rajaynaynaa oo aad iyo aad aan ugu tuhmo qabaa inuu wax badan marxaladda dalka ka bedeli karo Ilaahay subxaanahu wa ta'aalaana waxaynu uga baryeynaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku garab galo sidoo kale waxaan hambalyeynayaa aad iyo aadna u hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee soo gudbay
أسو قدبي أنين حسبية قران نقضاء سيدو كلاو حان آدي آد وليب أسي همبليين إياه حسبي حاكمك وضني وقدوميه سحرس علي حاكي حسن أو سياسة دي سي وقت قدير صوب بلاوانتي ku soo bilaabantay ilaa iyo waqti dheer soo bilaabantay in maanta ay hirgashay oo rumowday sahankiisina ay beeshiisa oo dhanina ka daba guurtay maantana uu noqday asaga iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan ba ay noqdeen ragga dumiyay gab kiis isfahan la'aaneed ee dhaxyaalay beelaha habar jiclo iyo garxaj is dhaxyaalay ay noqdeen sabab u noqdeen inay dumiyaan oo maanta burco aan laba daamood lahayn gudoomiyaha asagana uu hambalyeynaya waxaan leeyahay waxa tahay nin indheer garada oo meel fog wax ka arka sahankii aad lahayd beeshaada aad u horkacaysayna wuu guuleystay aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ayagana raggii soo tartamay xisbiyada ahaa ee kale ee aan nasiibku siin inay soo gudbaan ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa maalin ka mid ah maantana maalin aan ahayn maantana waa gaari doontaan halka ku hamiyeyseen waa gaari doontaan waxa kale oo mid aan la halmaamayna oo aad iyo aad in loo bogaadiyona mudan madaxweyne hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi asagana wuxuu diray si sharaf leh oo karaamo leh oo lixa jeclo ka muuqato oo waayeltinimo iyo odaytinimo ka muuqato ayuu u hambalyeeyay doorashada asagana waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay taa aad waxa weeye maanta aad taariikhda ah ee bay ku geli doontaa taariikhda ayay ku geli doontaa hadalka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee aad u hambalyeysay ee u aqbashay natiijadii komishanka ku soo saaray sidoo kale waxaan kale oo doonayaa inaan halkan uga faa'iideysto oo kula dardaarmo beelaha Soomaaliland ee doortay Cabdiraxmaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan doortay waxaan leeyahay ay ugu horeeyso waliba beesheeda habar jeclo ugu horeeyso waxaan leeyahay madaxweynaha waynu dooranay waxaynu u dooranay dalka oo dhan baynu ku aaminay umana aynu dooran inaynu amaah kaga dhigno wixii aynu siinay iyo codadkii aynu siinay inaynu amaah kaga dhigno laakiin waxaynu ugu u dooranay inuu dadka ugu shaqeeyo oo dalka ku horumariyo baynu ugu dooranay maanta waxaan dareemayaa in ay rag badan ama beela badan ama rag badan ay nin waliba nin gacanta haysto oo uu leeyahay hebel baan la doonayaa xil oo wax la doonayaa war waxaan leeyahay madaxweynaha waxaynu ku aaminay dalkoo dhan baynu ku aaminay taana aynu u siino fursad siduu u helo u xusho siduu u xusho madaxweynuhu dad dalkan iyo dadkanba horumar gaarsiin kara asaguna u xulan karo laakiin haddii aynu ku toojargarayno qof waliba ama oday waliba nin gacanta soo qabsado yahdo iisha ninkan wasiiriga dhig ogaada hadafkii aynu lahayn iyo wixii aynu doonaynay way lumayaan oo
waxa la xulan doona ama soo muuqan doona dad aan ahayn dadkii aynu doonayn laakiin ta inuu ku helayna waxa weeye inagoo madaxweynaha iyo xisbiga u gacan banayna oo u deyna een cid ay soo xulanayaan ee u xulanayaan wasiirada een sidoo kale qodob kalena waa qodob aan doonayo xukuumadda cusub inaan kula dardaarmo maanta reer Soomaaliland way faraxsan yihiin doorasho ayay qabsadeen nabadgelyo ayay ugu dhacday guryo badan baa laga faraxsan yahay farax badan baa taala laakiin waxa jira dad murugaysan oo waqtiga aynu farxadda ku jirro ciyaaraynay ee ololaha ku jiray ayagu murugaysnaa baa jira waxa weeye dadkaasu waa dadkii ay dadkoodu xidhnaayeen ama xabiista ahaayeen ilaa sacanood ku xidhnaayeen marka xukuumadda cusub waxaan kula dardaarmayaa inay qorsheheeda qorshayaasheeda ugu horeeya ay ku darto maxaabiista lahsacaanood sidii looga howlgeli lahaa ay ku darto iyadana taana waxa weeye xukuumadda cusub aan ayana kula dardaarmay madaxweynaha waxaa leeyahay si ay dadkaasuna ay noola qaataan farxadda iyo daldhiska ay noogala qayb qaataan aynu ku dadaalno sidii aynu u keeni lahayn aad iyo aadna reer Soomaaliland oo dhan waa u ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tawfiiqda iyo uu waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana guul iyo barwaaqo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada ay haystaan maanta ay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo horumar iyo guul la Ilaahay subxaanahu wa tacaala u horseedo ma Ilaahay uga baryayaa.